waxaan wanaagsan daawad yaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada warka ay ku daawan doontaan daawad yaal waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xarunta madaxtooyada kula yeeshay wafdi ka socda dowladda istaagay Imaaraadka Carabta. xisbiga mucaaradka waddanina wuxuu sheegay inuu guddi u saari doono xaqiiqi raadina arrinta la xidhiidha heshiiska dekedda Berbera oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu taagnaa. TV-ga Star ayaa warbixin ka diyaariyey dugsi ku yaalla magaalada Caynabe ee gobolkaasi Sarar oo ardayda dhirta hoostooda wax ku dhigato. mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka waddani ayaa sheegay inuu ku dhawaaqeen garab cusub. weli waxaanu ku jirnaa dhankii warbixinaha. TV-ga Star ayaa warbixin ka diyaariyey wiil 18 jira oo muddo dheer waalidkii raadinayay. wasiirka caafimaadka Soomaaliland iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool. wasiirka biyaha Soomaaliland wuxuu kormeeray xarumaha biyaha ee gobolkaasi Togdheer. wararka caalamkana daawayaal waxa ugu waaweyn: dalka Afghanistan waxaa laga furay xarun lagu diiwaangeliyay dad codbixinayay oo la qarxiyay. dalka Maleysiyana waxaa lagu toogtay ninka tirsanaa ururka Xamaas. wararka naga soo gaadhaya dalka Sacuudigana, diyaarad ayaa lagu soo riday xarunta qasriga looga arrimiyay dalkaasi Sacuudiga. daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. haddana ku soo dhawaada wararkeena fidsan, balse intaynu u gulanayn ku nasanno qadar xayaysiisa.